Hello. Hello, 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 hello. Mok machira, mok machira, mok machira. And delay maklo video gan at yumihim uye hai. Nin masiba ho melo iga so pekisin no inu idile robo. Ayan rawa inan ita kashego. Dad badan ay soo wiceen habeen anaga xilli dambe xoogaan u tahay dad ay xilli qaali ma nooshahay mariba aniga xitaa qalqal u geliyay ilaahay qalqal ha geliyay een waxa oo meeshan lagu soo qoraayo facebook qof walba isoo wac walaal maxaa kugu dhacay waa dhimataa lagu leeyahay intuu soo qaato sawir oo ishaan iga xiranto hadda koor mar aan soo geliyay een maxaa la yiraahdaa een snapkeega soo geliyay marka ninkaas wuxuu ugu kalifay saacad inaan wardada ka soo kaco igana xigey mana fiicno qof nool inaad ku tilmaanto waa dhintay because qofka ehel uu leeyahay dad ka naxeleyihii oo ummad islaamka oo dhan ka naxeyso family qofku leeyahay qof aad ka naxeyso ma fiicno adiga ahaan imika ogey abuu qaalid maa lagu dhahaa marka qof xilligiisa dhaafayo ma jirto fidiogan sheer dhaha qumayga xunkaaha ee hadda aniga soo geliyay inaan dhintay oo ummadda ka nixinaya islaamka iyo intii i jecelba waxaan dhihi lahay ani sidaas kuma dhimanayay adigana qabrigayga ma gelaysid oo booskaagii ani ma gelaayo ma buuxinaayo ma faanti saasna ma ku dhimanayo ilaahay waqtiguu ii qoray ayaan dhimanaya laakiin ummadda ha ka nixinin qof nool lama dhaho waa dhimatay hadda saas idna cabtaane sakiin shiido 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 dhala ku daro aad u macantaa cab ma fahantiin waa kaasaa saxaabay haddaba ogaada qaali sindaaye maga siisiin afiintii aydi kugu sheegay qaali way nooshahay alxamdulilah ilaahayna waa maantuu ii qoraa dhimanayaa wallaahi waa naxiba qof kastoo isoo wacule qaali ma nooshahay aniga sii naxaba bismi illaahi raxmaan raxiim ilaah ka amaalmarinaya dheh maanta inuu facebook life isoo geliyay weliba xilligan wallaahi waa wax fudud ma ahan marka bal ii duceey inuu ilaahay cimri dheer isiiyo asxaabe ninkaasna inuu ilaahay ka abaalmariyo ma dhahayo anigu ilaahay ha dilo laakiin inuusa fiicnayn inuu ogaado waa fiicantaha qof bil aadan oo nool in la dilo oo dadkiisa laga naxiyo ma fiicno ani inta inaab iyo inta ijecel waxaa laga yaabaa inay inta jecel badan tahay soo daqan waa kaasoo kaleeto ma ahan inuu facebook laig u raadinayo bal qof dhimata qof laig ku raadinayo bal maarata adinku war laigta dadka maxaa laga siiyaa ii sheega bal walaalayaal laigta maxaa dadka laga siiyaa soomaali waa waalatay facebook social media ayaama waxaaba la keenay youtubeka jub hadal shimbir hadday meel ka hadasho wuu waa lagu jirtaaba facebook hadda fidiogeyga xitaa waxaa laga yaa inay la geeyo youtube imean marka reer youtube ku websaytyadaba adigaa ka daran baad ayaama waa kacsan tihiin facebookna like aa wax walba loo sameynaa war likta maxay idii tiraysaa ma qofa dembigiisa ii idinka caawinaysaa mase janna lagu galaa likta ii sheega cumar aaqilka sorry wallaahi ani xitaa ma rabin inaan yacni in lay dhaho waa dhimatay anoo nool waxaan arkaya xitaa dad dhahayo bal hala soo xaqiijiyo inay arrintaas run tahay marka wariyaasha ani maanta wariyaal sheegaanaan dhintay inta labaad wixii ii dilaaya weli waa adduunyadii waxa wax ma dhalin ilmo inaa arka ilmahayga ilmahay dhalaan inaa arkaan rabi lahay muxuu ii diilaa maskiintooyaba iska ee waayaabe wallaahi billaah yaa jecel qof jecel maarateen qof walba uu dhimanaa laakiini qof walba in loo dheereeyo jecelyahay ma fahantiin laakiin sooma kasii daran ninka qof nool dhahay way dhimatay ani kaliya mii dhahay berina dad badan uu dhahaa nacaskaas nacas waaye taqoon ah weliba haddii la jecel yahay inta inaa cabno kuleto kaasoo kalaa ku jiro ina waxaa laga yaabaa hadda asi inamceen
لكن ay ka tahay nacsnimo sababtoo ah like iyo wax noocaas iyo halagu share gareeyay iyo facebook aka la bartay iyo kaas waa ninkaas waxaan dhilay balaayo faafina qof kulbo oo arko blog ka ku qabto in facebook xataa laga xiro walaal mustafa nin ayaa facebook wuxuu ku soo qorayaal dhahay qaaliladan oo geeriyootay aniga oo Nairobi ku geeriyootay sawir aan hadda ka hor mar aan isbitaal joogay oo ishaana ayaa la xanuunaysay iga xireed ayuu soo qaatay meesha soo geliyay wuxuu yiri qaaliladan waa dhimatay Nairobi ku dhimatay intuu murug iyo dunyana la wana raajucna duu soo qoray ma fahanti marka arrinku ma sahlan taleefan la leeyay soo wacay alla ma nooshahay alla midaan iga nixiye ilaa Soomaaliya laga soo wacay ma fahantiin marka anhar thank you ed macan wallahi billahi ed iyada xitaa ciiso qortay ed ma nooshaanin balaay ku hawaaray iyada xitaa qofka facebookiisa ii sheegtay may حق إلهي وبك هباري قفك بلا آذن اللي بقو قف أو حبك قلب سن هدوي عايبا وابي في علالي دمكت حوقا دم بيجي انبو دم بو انبو أني إيجي قلي لكي إنو إدي لمحوكو كاني كاس ملاها دي بسكولة دلو دي بلا مو اسكو كي قرحي لها يا أمو لينا إلهي كاما قل ده ha amin amin inshallah amin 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 inshallah isu duci bal aanu iska si saxadayay doorteeda ma facebook ina ma tan ku jiree bal asxaabe isu duci inuu cumri dheer mi ibada suban ii samir inuu ilaahay si ilaan tuligaana kala magaalada joogo saas noo galaayay in as kaga samro ilaahay igu duceeyay in as samarka ilaahay badi insha Allah ilaahay afiyo ilaahay in xariisto ilaahay cumar dheer isiiyo ilaahay cibaado suban isiiyo kaaso kala samir aa ugu dulqaati ii ku ka daran asagana inuu ilaahay isiiyo because fanaanad tuu wuu samir badiyay soo to ayagoo saas loo caynaayo oo saas loo xinay aa intii soo hor istaagnaa idii heesna samir ka badan ma jiro qof la cayno iyo tan ku heese Soomaaliye adigu idinka yaa wallahi fanaankiin umadaha kala fanaaniintooda jecel yihiin adigu moogi sababtaas aad u nicibtiin fanaaniinta waad dhageysatiin ma iska deysiin afadaale qof wuxuu kula yaala qofkaas wax fiican ku jiro adigii waad na dhageysanaysaa laftirkaaga waay waxaad xii adigu ma iska deysid qofka wax caynaya adiga waxba idin lama wasiifa sheer gariinaysa xaladiin ha ana qofkaas wasiif sheer gariinaysiin laakiin anagu qofna ma haysano wan hisna jacayl nini walaalkayga ina aabo aamiin cabdirsaaq axmed cabdi walaalkay ku jira xitaa oo aabeyga dhalay macaane marka wallahi ma fiicno qof bil aadan ah ina is afgaartaan okay oo kugu salaamin doonaa maxamed ka walaalkayga sheegay samaha kugu salaam doonaa aamiin aamiin thank you qadra qaali oo mahadsanta walaal marka walaalayaal anaga fanaaniintiina nahay hadan xitaa anaga xun nahay oo daadin fanaan keen yani xun yahay qofni bedelaysa ma jirto rihana ma nika bedelaysa rihani rihana ma sidii mi ba nika bedela wanatin qof kale anaga umba fanaaniintiina ah adinkana ayaan sharfi karo idinka ayaan amaani karo idinka ayaan caay karo soo idinka amaan maba idinka helaynay bal dhimashada naga joojiyo bal amaan maba jirtee facebook youtube meel walba naga caysiin hadana saas tawo idii heesna آمين إن شاء الله آمين متكو ماشي أنا ولا لو وقاسكا مت ماشي أنا دي ماشي إيسو قري
adiga loo bismillaah idilaya walaal soo qof xun ma qofkaas abu qaalid wili gabar ma dhalin xitaa wiil wili ma dhalin markaa dhalay insha allah adoo quwada tartaa miya gadhiidina ku siiyo waraali markaa dhalo xitaa wiil gabadheeda la-eg mooyaane oday ka weyn xitaa lacag laguma daraayo gabadheeda jooskeeda ayay ku guursane abu marka gabaraan dhalana hadda usii dhaadhaarinoosaa miya in lagugu daro ilaahay amarkiis wallaahi ma aqaano qof ayaa facebook kusoo qoraa marka aniga dad badan ayaa isoo wacay oo idhahaya qaali way dhimatay marka alxamdulillah ilaahay maantu ii qoro maalin ma dhaafayo qof kastaana hadii dib iskoolalkas layga saara duu ilaahay ii qorin ma dhimanayo taas sori sori telefoonla isoo galay dadkii saas isoo wacayo because waa la cabsanaya waxaa laleeya qaali waxbaa ku dhacay ugaaska maxaa tiri bay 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 aniga caawa horta hees ma jirto hees ma jirto naxtinaa jirto naxtina mataqaaniin caawa naxtinaa jirto ilaahay waxa waaye cimri dheer ilaahay igu bedelo insha allah thank you ibraahim waa mahadsantihiin kulligiin insha oo iqra haaji xabiibtii xabiibti markii ilaahay ii qoraa dhimanaya waxba adinka waxaad ogaatiin qof saasoo kaloo nacsaa jira oo dadka aniga kaliya maa fanaaniinta wariyaasha maxaa la yidhaahdaa madaxdoo kale qofkii dee la yaqaano saasoo kale ugu soo qoraa marka adinkana weligiina hubsada qofka inuu dhintay dad waxaa jira laga ogaan karo oo sax ah inuu dhintay ama wax ku dhaceen waa sida wariyaashoo kale badanaa runtay sheegaan wariyaasha caanka oo dee la yaqaano tv-da qof fanaanoo taqaaninoo caan oo kaleeto laakiin qof yaroo facebook shalay intuu furtay ku sasay waxbaha ka qaadanina insha allah midda labaad waxa idii sheegay wax fiican faafiya wax xun ha faafina ayaamahan dee caayada facebook iyo balaayada ka socota iyo fiidiyoyaasha laisku duubayo waa yaaba walaal camal kale ma hayaan miya bila aadanku waxaan leeyahay dadyow waxaway bal joojiyo bal rasaasta hoosa laiskugu dhigo walaal heesaha maalintu ilaahay iigu talagalan iska dhaafayaa waxaa laga yaabaa inaga inaan heeso laakiin waxyaaba xunxun aanu sameynin fankana sida caadiga ee qofka ugu wanaagsan u sameeyo oo yacni ugu jiro qofka ugu wanaagsan oo yacni sharaf iyo yacni waxyaabaha xunxunka aan sameynin ayaan kamid ahay ma ihi qof yacni bejet xun qaybinayso jawaabtaadu waa taas aamiin eedo amnahaar aamiin aamiin xaradheere xaradheere goorma tigisaa cabdi waxaan umaleynayaa meeshaan kasoo jeeday xaradheere miroon iyo caad waan tigi doonaa laakiin meeshaas ayaamaha xooladooda okay maahan cid yareed oo dadku ka baqbaqaaya inaan joogo ciddaasna waxabaaye fanaan iyo wariiba ma arki karaan hawdoodaa la kicinaha ha lovely boy waa noolahay alxamdulillah heesaa xaraan waaye waa tiri laakiin adigu maxaad u dhegaysataa waxa waaye hees haddaa aniga sameeyey boqol iga daranaa jirto anigu waan heesaa codkayga anaa iskale beri ilaahay anuu igula xisaabtama codkayga igula xisaab laakiin qof islaamed bixiisa ama waa dhacday ama waa xamatay ama waa la dagaashay ama waa xumaysay intaasba inaan iska ilaaliyaan go-aan ku gaaray
أني مني هي تتكسرس إيه وين هي سأنا عدكي إسكال قفك ربنا هذا جيس قفك ربنا هيو دقي سنة ما فهمت سومالي يوتيوب كتك فيرسو أدو إنه واحد رادا هو حنتا هي است محاو داو نسا ويا والله بالله قفك وحواي هدوك وانني وحافي عن إنه كوان يسه وناج أو في عن قفك والله نستحيا لكن مال أنت تكسر عاد نستحيا معهم وتم بكلو أدق أد كورني سيد فانتين فنان فنان اديكا ادين هاي ادينكا هدنا وانا تسينا انا قلنا وحنا نقول ان دد وانا اقول دد وانا اقصنا شرف له وعيسى كله ومد اسلام كمير والبتشوفتين انا هانتي ده فنان وايل لكن فنانين تكلي تحتها وكلتو وضد كلتو بقول كي بس عاش إنك استوى أيام هانتي اللي فن كي أون قدر واحد إسكع يار ياره اللي إسكع عايو اللي إسلكو دعالة اللي إسو وحي اللي إسقى قوي إن تشالنج اللي وسمي فيديو اللي إسقى قوي وإحنا عاسة فناني ما فناني ما عد كل وتر تما عد ك نقول بعد كلية وهي بد كلية تركي ما هن إن أنقذاني عد كي يقف كا يقول ربنا ما رت تركي أنا كمان كذي معنا فيديو إن أنا قاون نين نين وحس أبسلد ما دعيس أضرب تاس ما أنكوا هاي عد كي يعني يقول تقي تركي يديكو ما تقي فنان شرف لها هاي إن شاء الله بس فهمتين عملنا وجيت بس بركة هيسا عدي حرايين أدوكو بهاد جي سنينا سكداية أتو حلقة وأنا وهيسا لكن أنا هيس ليس أديك أنا ديك ليس بدن تنيسا بتدين عك جيش نرانو أدو يتعاد سكدي جيا أوكي حد كم علن عرب أوكي والله لو ما هسنتهي والله عبد حكيم وما خان صوته إذا سداس حتى قف أخانه وأنا ضد ضد عدو أنا كنت تامن جرتو ضد اسمه أرجنو كوري جيجا سكتشوا حتى ضد دي اللي ديه لا علا إذا كده حيسو حبي هالة لكن أنا ضد كعلا دي نبك يربشة دي دقال كجعلميه قف نساء إسكو أرجنا بضم قص قف كوري سكت جرتو محل جربا مين تسأل سويه سيالي وهيستا أنا عدك يسكال أنا هيسي قفك يجرب يقفك يقول شعل وهاك قفك يجرب إني وحبا أنا ما ده هي أما يو كالة أما حلو يقول ده يس أما كالة إيه ما أما كالة شعل قف من ده هي أنت شعل الله شرفه شرفها كنا ولا هذا أنت إن عبنا إلهي كله تو يقول نعين أنا كله تموجي شرف أيجنا الله سيء يا خير Thank you مع حدك معلم كسمايو مقديشو إن شاء الله وصل صعدة وطن كان نيروبي إلكشن وصل صعدة والله والله سهستا لين كان لمشي إيسو قريب بلاي إن نيروبي كصعدة موسلي خالي أمي كل متابع بلاي إلهي هرتو نوسو تعي ريكي يتانا أمت إسلام ككي كنول إنو إلهي دورشد الشهر شرف لأو دقن إنو نوغود عدو وكين ودل كينا لباد ونلاش دي كنول ناي قفل بميشو كنول يا دل كيس لباد مركي لغرية بيت دل كو كسو جيدو والله الحمد لله ود ما تسنتهاي فتح فتاحة I mean ود ما تسنتهاي إن شاء الله أنتي كرانكي يعني قاس أسطورية ما تجعل يعني حتى تركي هنا ضدك أركان كله تو حجاب قمر أفكو ما إنه حجاب أكيد إير كحيرتو قمر حتى في عرنتا وحجاب وكله وحمل هنا إن أنا هذا نسان مقاونة كل تسان وكلام بنكويس يا إن شاء الله وأنا ما حسنت ولا إن شاء الله قير الله كاسي قفكي وأنا إيش يعني قاعد على لك قفكي عي إسكو كتر إنه ده وأنا قفوش يجي يا قف عي أنا إما وأنا جن قفكي سبريفت حتى إلى صالح يقول ولا صسي صفي عن جساك الله قير الله إلى إنه بكاء مال سينيا أنا منو كفر حياة وأنا كأخذ ولا عبد الله وان كاقا دا بخور كا
آمين هنا آمين آمين إن شاء الله ولا آمين كل جن إلى أن نسوا نوني صومالي ودن وحواي وتضع وحواي رجي دمر لا اسمه دامو تور كالو بود تشره وابي فات بيرت معنا والداف هذا ده الخار جواب بهايو إن شاء الله قف وحواي هذا سؤال ودي ليس بريف هذا لو ودي سؤالها قار وحي في عين بريف لو جوابه هي إن شاء الله هبي منكسن إسعاف شرف إيه قنول هذا قفكي شرف له يا دون كان بحكون قنية قفكي إسير هذا شرف الله هذا أصلاً وين إنه شرف له هاي أصلاً أم لا إنه معنا شرف ليا عدنا على هنا جرت سو شرف إيه قنول هذا دعك في عن مجرته إلهي أنا سو ده هنونيو عفيس أيا دقتهن ولا حتى كي يوصل قرأ وعفيس هاي لكن أذيك أجادة في دقو شر لها أنا أنا قال الحمد لله نول هاي وأنا عارف ما تقبل أنتي إسلام عفيف مسابح حبيبي كي مركز لسه عامل دوت كنيسة في يوم في عندي مركز طبعا لأنه قفان عقدة قبل مجرو نكاس عقدة كأن حي درتي سيا وسوق الفيديو كان إن يشجع إن نولا الحمد لله السجن وأنا عفيف السجن أدعي إنه إلهي كسر وحياة حنك وكنا قمايو إن شاء الله تعالى عفيف مسابح حبيبي منك سنشرف يقول نولا هذا